dibaatan aragnay oo ka jirta maamulka galmudug oo uu ka yahay madaxweynaha galmudug qalabkii iyo dhaqaalihii iyo gaadiidkii loo dhiibay uu ka soo wareejiyay wuxuu soo wareejiyay dagaal beeleed ka dhaxeeya reerka uu ka dhashay iyo reerka maxamed amaar reer oo anagu aan ka hadlayno dagaal beeleed ka dhaxeeyay buu ku soo wareejiyay dagaalkaas hubkii uu dowladda federaalka ka qaadayna uu qabaayil hal qoys ku dagaal geliyo baan ka cabanayna oo kuwii dambiilaha xariga ka jaray oo caruurtii laayay oo baabuurtii fasaxay oo ciidankii saleebaan ka soo saaray furinta al-shabaab waxaan nahay odayaashii wagardhaceed ama maxamed amaan reer oo ku nool deegaanka dhabad iyo caawudaaq iyo laba gali iyo bilahowd waxaan galabta miidiyaha u nimid dhibaataan aragnay oo ka jirta maamulka galmudug oo uu kow ka yahay madaxweynaha galmudug madaxweynaha galmudug cabdi maxamed kaariye qoorqoor wuxuu madaxweyne u yahay shacabka ku dhaqan reer galmudug buu u yahay madaxweyne ma ahan qoys iyo reer gaar ah wuxuu muujiyey hadda inuu madaxweyne u yahay reer gaar ah inuusan galmudug asagu madaxweynihii galmudug uusan ahayn oo uusan dadka wada matelin ayuu noo muujiyey sababta aan u leenahay warkaasuna waxay tahay hadda ka hor dhacdadii dhacday oo xasuuqa loo geystay ardadii dugsiga qur-aanka dhiganaysay oo ay u geysteen jifada asaga uu ka dhashay ee reer galmudug ee reer xaaji saleebaan waa ka howlgashay dowladda waxaa la qabtay gaadiidkii iyo raggii gacanku dhiiglaha ahaa oo dhibkaa geystay waxaan sugaynaa inuu maxkamad geeyo cadaaladda inuu horgeeyo sidaa daraaddeed waxaan ka warhelay inuusan cadaaladna horgeyn sharcina uusan marin inuu fasaxay gacanku dhiiglayaashii xasuuqa ardadaa u geystay iyo gaadiidkii falkaa ka dambeeyey inuu fasaxay ka bacdi wuxuu sameeyey dowladda federaalka iyo tan galmudugba waxay ku jidhay abaabul dagaal oo ka soo horjeeda cadowga khawaariijta ee al-shabaab wuxuu ku qaatay hub rasaas dhaqaale iyo gaadiid loogu talagalay reer galmudug inay ku dagaalamaan oo ay kaga hortagaan cadowga khawaariijta oo ku sii duushay dalka qalabkii iyo dhaqaalihii iyo gaadiidkii loo dhiibay wuu ka soo wareejiyey wuxuu u soo wareejiyey dagaal beeleed ka dhaxeeya reerka uu ka dhashay iyo reerka maxamed amaar reer oo anagu aan ka hadlayno dagaal beeleed ka dhaxeeyey buu ku soo wareejiyey dagaalkaas waxay hadda goobjoog ka yihiin furimaha dagaalka ee sida ina jiirow iyo ina cabdulqaadir iyo laba galle aaggiisa bay hadda ku jiraan arrintaas daraaddeed baa waxay keentay galabta miidiya inaan ka hadallo inaan muujino qoorqoor inuusan ahayn madaxweyne galmudug ka dhaxeeyo inuusan ahayn ee uu yahay madaxweyne reer reerka uu ka dhashay in uu yahay saasaan ugu kaliftay inaan galabta ka hadalla miidiya ayadaan islaamka maqashiinaynaa ayadaan caalamka maqashiinaynaa horeyna waan u ogeyn waan qarsanaynay hubiyaan lahayn haddana way noo caddaatay intaas weeye sababta aan u nimid galabta miidiya oo kuwii dambiilaha xariga ka jaray oo caruurtii laayay oo baabuurtii fasaxay oo ciidankii saleebaan ka soo saaray furinta al-shabaab oo u soo saaray inay laba galle iyo ka howlgalaan waxaan kale ku eedaynaa ciidamada daraawiishta oo uu sheegtay inay yihiin ciidamada maalin walba howlgalka fuliya oo asagu uu ka dambeeya howlgalkaas waxaanu leenahay ummadda muslimka ummadda soomaaliyeed waxaa arrintaa dhagaysanaya inuusan wax mas-uuliyada iyo wax soomaalinima iyo wax madaxweynenima midna inuusan istaahilin naguna xadgudbay dadkana maalin walba waxa weeye dhibtiisa isagu abuuro kama rabno annagu hadda madaxweyne inuu noo noqdo kama rabno ixtiraam kama rabno waxaan ummadaha ogeysiinaynaa carrado dhan adduunka o dhan ogeysiinaynaa inuu yahay nin qabyaaladaystaa nin aan ku habboonayn wadada galmudug oo madaxweynaha loogu doortay nimaan istaahilin nin dadka isku dira nin reerkooda u hiiliya nin dhumiya dadka kale waxaanu ku eedaynaynaa in ummaddoo dhan ka dhaga qaado waxyaalaha u fuliyey waxaanu ka soo qaadanaynaa caruurtii la laayay oo ahayd shanta ahayd nimankii laayay iyo gaariyaashoodii wuu soo fasaxay wuxuuna ku soo fasaxay laba galle waxaan kaloo ku eedaynaynaa inuu ciidankii ka soo saaray saleebaan
كتري ماشي هذا الشباب تقال كيسة انتو الرصاصي يهوب كيسي انو هل كان كسو فصحي وحان كو ايضين انو كلا تراويشتي ان اسير هذا مشارك اسيو كل قد راويش سوماليا ان اي سنهاينا ميد كليا او رير وشقيسا اي تهي واسقو كشقيستو وحان امدها كدغه قادينا انغو ما انت تملي نغدا ملهن وحان لكن وحان امدا تسينا مسلمكا انو نكاس شقاديسو انت تهي نين مسؤوليات اول الامر يا اي شريعه الدين الاسلام كل فاح حيا وشيغان هيا دتك اسلامك اي جلمدو دولد وا مدحوينك وا علنك الصوماليات ماموله انو سي شريعه دينته اسلامك اما بني ادنمدا كخن اد شرعي دينته اسلامك اما بني ادنمدا كخن او كو دقمهايو او ما هي تهي نيمانكا ديغانك دغن ماشليا عداده او قويسهان او كدشاي nimankii galmudug oo ciidamada ahaa ee shabaabka la diriirayay hubki Soomaaliya ama madaxweynaha federaalka ku bixiyay shabaabka in la diriiro inuu ka soo celiyay inuu u soo qaaday degmada Cadaado inuu asaga oo madaxweynaha laga qaaday qasnadiisa rasaasti ku jiray lagu raray gaadiid loo soo qaaday Cadaado inuu ka soo qaaday difaacyadii ay ku jireen inuu yiri la dagaala dadka shacabka oo reer galmudug ee degan laba gale dhabad la dirira inuu yiri ma waxay tahay wax cad dadkana wax kuma kala qarsoona waa la wada joogaa waxa way ninkaasi marka uu horsan in islaan uu sheeganahay marka xigtan in Soomaali uu sheeganahay marka xigta madaxweyne galmudug loo doortay buu ahaa marka xigta shacabkiisi iyo dadka uu maamulayo madaxweynaha oo ahaaban kamid ahayn nimanka cadaada degan anaguna dhabad aan deganahay labada degmabaan ahayn dad shacab ahaan u diriiraan ahayn dad islaan ahaan u ahayn colaada ninka madaxweynaha ee ulal amriga ee dalkan madaxweynihiisa doorashada ragii doortay oo shacabka aanahay caruurtii iyo dadka shacabka rayidka inuu isku laayo hubkii uu dawladda federaalka ka qaadayna uu qabaayil hal qoys ku dagaal galiyo baan ka cabanayna waxaan ogeysiinaynaa dadka islaamka oo Soomaaliya dibadda iyo gudaha jooga hadalkuna markii warkii run ah wuxuu u soo baxaa sida uu noqon doono ama uu yahay buu u soo baxaa hadalkii runi hadalka beentahayna wax baaba wax shariicada diinta islaamku beenta ku xun way anagu ninka been kama sheegayno ma masabidanayno Soomaaliya dibadda iyo gudaha ba haday joogto ogaan doonta waxaan leenahay hadduu nin islaan yahay nin madaxweyne yahay dawladda iyo dalka maamulo sidii aan macnaha galmudug ugu dooranay uu yahay waxa shariicada diinta islaamka ku xun ama bini aadanimada Soomaalida nimada ku xun oo ku dhaqmahay oo federaalka iyo Soomaaliya adduunweynaha maqashiye shabaab inuu la dirirahay oo hubkii iyo ciidankii la siiyay shabaab loogu talagalay uu ka soo celiyay waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliya hadduu dibadda jooga iyo hadduu gudaha jooga waxaa kale oo heliya intaa oo heliya dhacday niman caruura oo ardaa in la laayay in aan la hadalay odayaashoodii iyo aqligoodii dhacdaduna markastaba ay iman karto waxa ay ka qabteen iyo waxa ay ka hadleen male waxaa jirtay asaga inuu gaadiidkii laayay dadkaas saqiirka oo ardada inuu qabto xiray inuu u fasaxay rag uu xiray iyo gaadiidkii saddexda gaari ahaaba oo u sii daayay inay ka dagaal galaan dhabad iyo laba gale waxaan ogeysiinaynaa dadka islaamka dadka soomaalida dadka galmudug madaxweynaha federaalka ee umada soomaaliya ninka wax ambaryaalaysanima ah wax dhaqan ah xun wax bini aadanimada ku xun inuu ku dhaqmahayo oo qabyaalad muuqata oo dharaar ah ku dhaqmahayo waxaana imaan doona hadalka aan ku hadlayno fagaaraha Soomaaliya iyo markuu soo baxo markaas hadalka runtiisa umada Soomaaliya hadda anaga ku hadalay bay ogaan doonaan.